بسم الله الرحمن الرحيم نقصو دو هذا تيتوريا كاني كفا هذا قون عشر كاني تحنا برشضة كونتا عن سيودني وعن مرني تشابتر كي إفنتريكا كوست إفنتريكا مرني ما توح مرنينا إفنتريكا سيدا عن عشر كاني واحد مقالني قيبا وقيب سمعان إفنتريكا وقيب ستصل الكوست إفنتريكا مع أصابشن كوستا إفنتريكا إن فارو أصابشن كمرك لحسابين أيو أما أصابشن كوست فلوغ مرك لحسابين أيو وحنو قابل نصد حلا قيبوض من قادني قيبتن أفراد واد ما تولغان شيك إني إميك ما تتصالة يرو مقصيني حبد دكوهد أين قصو قادنينا يتصالة أوه رأي لكن بدن علامة استعمالة وطدق ما استعمالة مركا صدحنا عانا صدح لاسان حساب توق بدن ليسك ويديا بلغا قادية مركا صدح لاسان كبرانينا عاشر كان هدانا تفهمين ايرو يدن فيروستين فيروستيار يو لاستين فيروستيار بحيو تاقين يلي سيستم كيغ يو فورمولوين كيغ يقابك بغرافيان كسيني برغين چانتو سيان بن سيستم ريف سكريني عاشر كيني هوري وحانات كيغن كريستا حالك ميديكتا ان كسو قرينا مركا مغا عاكا ساد كلين كريسا نيكا كسو ديگايا مغا عاكا كير كريسا عشر كورا سو بيرنسا عشر كما كسو فهنتيد اياد حال كان خنا اهد برندوتا كان مركا واحد واحد كو برنينا حبكا ووريا اي لي راهدو سيدا لو حسابيا كو برنينا فيفا ماتيود ان اسومين ان ايرليا غوريس ار برشايس ان ار فرس تو بي سولد فيفا غوري انتاسان كسو كوم نوحوين ايرليا غوريس الابتي غوريس ان سو يبسيني ايان مركو غوريس تهور ايبنينا وهو محي الابتا غوريس ان سو يبسيني اي وان توزن الويلان تاكا كون يسد تاكون ايان مركو غوري ايبنينا محي نوخو نسا مركان ايبنو كستف تي غوريس سولد ان انتي نو هر داي اي امي كان سو يبسيني عصبايد الابتا عصبايد ان سو يبسينينا ma iibinayno xagga dambeynigayna waxa noqonaysa indian infantry ayaa noqonaysa marka saasay tantuuskan ugu soo koobay sidaad ogaatid marka aad isticmaalaysid FIFO alaabtaad iibinaysid waa tay hore taad indian infantry gaagu waxa noqonaysa tan cusub ee imika ama bishan ugu dambeysa bilihii horena waxa noqonayaan cost of the goods sold marka isticmaalaysid allocation cost of goods available what a forest unit cost waxa la yiraahdaa maalaliskii ama system ku dhexeeyayna iyadana waxa loo xisaabiyaa cost of goods available marka isticmaalaysid system ka weeyaan critical material marka isticmaalaysid waya inventory cost evaluation ka wax loo qiimeyn karaa laba perpetual ama continue oo si joogto ah loo xisaabinayo iyo mar critical material muddo la xisaabinayo marka inventory ka la xisaabinayo marka labaad waxa xisaabinayna inventory ka waya average marka xisaabinaysid dhamaan total ka aad iibisay qiimaha aad ku iibinaysaa alaabta ku diyaar oo dhan inaad iibiso markaad qiimaha ka soo geysid ee leerada cost of goods available for sale oo hadan tusaale ahaan kasoo qaadana 12,000 waxaad u qaybinaysaa unitka ama alaabta markaad aanad qiimaha ka reebin alaabta laftigeega inta midheed ka haysid qiimaha ku iibinaysaa alaabta markaad ku dhufatid macal price-keega iyo markaad alaabta kaliya ta inta haysatid total-keega ayaad u qaybinaysaa waxay ku siinaysaa weighted average unit cost wax la yiraahdo haddii aad kasoo qaadato tusaale ahaan in imika intan aad alaabtan aad macal alaabta macal qiimaheedu inta yahay oo alaabta kaliya tan ay ahayd kun shay marka waxay noqonaysaa in weighted average-keegu 12 kaas noqonaysaa sasa loo yidhaahdo xisaabiya last thing step ugu dambeeyay wuxuu ahaa leaf for matured isna wax weeyaan latest goods purchasing at first wuxuu weeyaan badeecadaha ugu dambeeya ayaan markii ugu horeysay iibinayna wax la yiraahdaa leaf for last in FIFO waay markii hore cost of goods sold waxay kuwii hore imika waxa weeyaan kuwan cusub waa kii imika ay soo iibsanay ee alaabta cusub ay bin iibinayna imika maadaama marka alaabta cusub aan iibinayno cost of the goods sold geen waxa noqonaysa alaabta cusub ee horeysa ay noqonaysa waa cost of the goods sold tii hore ee qadiimiga ah noo si ahayd ama si taale haraga ahayd waxay noqonaysaa indian inventory oo warehouse ka marka la xisaabinayo indian inventory ka xagga sare laga soo bilaabaya cost of goods marka la xisaabinayo xagga hoose laga xagga hoose laga bilaabaya ama bilihii ugu dambeeyay ee bishii deedkii ugu dambeeyay marka indian inventory la xisaabinayo xagga hore xagga FIFO marka la isticmaalay cost of goods oo laga xagga hore bilihii hore laga soo bilaabay deedkii hore xaggan deedkan ugu dambeeyayna laga bilaabay indian inventory ka noqday saasi ku kala duwan yihiin way iskala wadaaranayaan waa isku feeras waa isku lid yacni xisaabtaydii markaan sameyno aan soo diyaar garayna habka ugu horeysa ayaan soo qaadanayna la specific identification method isaga badan ee example kuma soo qaadanayna wax badan aan lama isticmaalo marka haddii la yiraahdo specific identification method xisaabi sidana baad u xisaabinaysa oo adoo inventory-gaagi waxay weeyaan January-ga bishoo dhan wixii aad iibisay inventory-ga waxaan aad qoranaya waa maalin walba wixii aad soo iibisay waa inaad baatada record garaysataa record kaysa oo kugu jirta computer-kaaga amba inventory-gaaga dhaqdhaqaaqay amba excel ku sameeyo amba wax kale ku sameeyo waa inventory-gaaga dhaqdhaqaaqay bishii koodeedii hore waxaan haysanay 8 kun oo unit tan waa at price markii lagu waa qiimaha lagu iibinayo
jeni weligeeguna wuxuu ahaa barcha islixdeedii ma hadana alaab kala soo iibsanay 220 unit oo kala soo iibsanay 50 hadana wuxuu soo iibsanay 200 unit oo kale marka cost of goods available for sale ku ku sheegay marka waxa weeye inta unit ee ku diyaaray inaad iibsid waxa weeye 500 unit marka price kooga lagu dhuftaan waxa ku noqonaysa cost of goods available for sale 6350 ka sayn noqonaysa hadii alaabtii aad ka iibisid 280 yacni kasoo qaad 500 kiisho sokora inay ku taalay 500 kiisho sokora waxay aad ka iibisid 280 marka bisii juun weeyaan bishan aad xisaabinaysaana juun dhammaadkeegii waxay ku noqonaysaa 220 unit baa ku hadhay oo kiisho sokor ayaa ku hadhay hadaa intan priceskooda mid walba lagu dhufto maadaama ay kala price duwanaayeen alaabta ku hadhay waxay noqonaysay 6350 hadaba specification mituur maa maxay macaani walba badbaad kasoo qaadanaysa oo aad badbaad iibinaysaa oo wax isku si isku dhafa ayaad wax u iibinaysaa yacni weeyaan marka bishii koowaad jeneef intergen state ka inuu ka soo qaadanayna konta ka unit si price ka isbe bedelay maadaama price ka isbe bedelay mid walba barbeen iibine kaga ko tan ki iibiyo konta ki soo qaadanaysa tan kala 220 kana 100 ben ki iibiyo 100 ka soo qaadanaysa price ki sunu ka duwan waa 2.5 7 unit kana xagana ku fisa laakiin waa in aanay kaaga farabadan marka isku soo biisin inta xara ku soo hadhay ama aanay ka yaraanin ama aanay ka badan 220 ka unit ee aad ku soo hadhay marka ka jirtid inta haysatay intee iibsi ma kala jirtid marka intan waxay noqonaysaa ending inventory gibe noqonaysaa salo xisaabini cost of unit cost ayaa soo noqonaya marka price kiis isku soo geysid ending inventory hadaba cost of goods dinno hadu xisaabinaysaa cost of goods affair pa for sale isku intan ku ah ayaa ka jiraysa ending inventory gaagi last day of one soo saarnay halkan 270 iyo sodona wax ku soo baxaysa ending inventory of specific and cost of goods sold of specific identification method markan ka halka ka nimaadno kaas oo tusaalaha sumsaasada wax shaqeynaysa waxay soo gelinay casharkeena oo periodical average cost method inaan raadno waxaan isticmaalaynaa formuladii aan diyaar garinaynay ayaan isticmaalaynaa formuladii markaan isticmaalaysanayna waxa weeyaan average cost method kiisa formulasinsa dhammaan waxaan u dhammaad kusoo gelisa waa maxay goods available for sale unit kiisi total unit kiisi waa misa 500 unit total unit cost kiisi waa misa 6350 labadan aan isku qaybinaya marka labadaan isku qaybiyo weighted average ku kusiinaya waayo maxaan weighted average formuladaas isaga isticmaalaysa waa cost of goods available for sale oo dhammaan wixii aan iibiyay oo qiimahay u taagantay iyo diyaar ah intaas total isku soo geeyay unit ka total kana la isku soo geeyay labadaas la isku qaybinayo oo loo qaybiyay unit available for sale waxay ku siinaysaa average cost diga marka 6350 waxaad qaybinaysaa 500 unit wada haysatay waxay kula noqonaysaa 12.75 kula noqonaysaa marka inta ay ku siiso waxaad ku dhufanaysaa in inventory gaaga saga soo saartid 220 unit baad haysatay waxaad ku dhufanaysaa 12.7 markaad ku dhufatid 200 unit marka 12.7 ku dhufatid waxay ku siinaysaa ending inventory of white average ku siinaysaa 2,794 ku siinaysaa hadaba marka inta soo saartid waxa soo saaraysa hadana cost of goods sold cost of the goods for sold in a form ladies waxa ay marka isticmaalaysid periodical method average marka isticmaalaysid waxa weeyaan cost of goods available for sale oo ah inta dhammaan u diyaaray inaad iibisid 6350 oo laga jaray ending inventory gaagi ayaa ku siinaysa cost of the goods sold inta hadhaaga ku soo dhacay ayaa marka intii aad alaabta u diyaarahayd inaad iibisid aad ka jirtid inta ku soo hadhay imika waxay ku siinaysaa cost of the goods sold inta alaabta aad diyaar ah inaad iibisid bay ku siinaysaa oo ah 3,500 matuudadii kale haddaan kala nooca isticmaalna haddana first in first out kaanu xisaabino inagoo isticmaalayna periodical method markaa isticmaalaysidna formuladii manka cashar ee conceptigii horeba aad soo qaadanaysaa waxaan haysanaa unitku isma bedelaya mar walba 3 matuud ba isticmaal unitka total unitka aad on handiga kugu ah isma bedelayo oo waa alaabta ku taala dee storekaaga alaabta ku taala storekaaga isma bedelayso marka isna maxaad u xisaabinaysaa marka inta ni fintirki xisaabinaysa FIFO chantuski ku noqo sawiro maskaxdaada xagee laga bilaabay wax la yahay first in ka ugu horeeyay ay ugu horeeyay iibineen marka kuwa ugu horeeyay ayaa la iibineeyay inta ni fintiri laakiin marka xisaabinaysa mar raadinaysid xagan kuwan ugu dambeeyay ay ahayd marka qaybta hore waxa ay ku stuff ku soo xisaabinaysaa yaa insaan ku lahaa xagan hoosna waxa soo bilaabsa markaas 200 unit aad soo qaadanaysaa maadaama markaad indian inventory xisaabinaysid xagga ugu dambeysa laga bilaabayay 200 unit waxaad ku dhufanaysaa 4,414 price kiisa 4,000 price ka waxaad ku siinaysaa 2,850
waxa kale marka laba kun sideed boqol konton ku siiso labaatankan unitna waxa weeye ka yimid marka laba boqol iyo labaatanaad haysatid ee labaatan unitad iibisay wax ku haray labaatan kun xagaa kor baa soconaysa markaas labada juun lixdii tagaysa wixii halaa ka dhinnaa hadday lahaata ka dhinnaa hadday konton ka dhinnaa wixii ka dhinnaa intii aad adu haysatay ee unitkaas ayaad kasoo qaadanaysa labaatan ma kasoo qaadanaysa labaatanka marka waxa isbedelaya waa priceka dambe isbedelaya oo kurfanaysa hadday labaatankan hadda intan ay ka badan tahay laba boqol iyo labaatankaba soo qaadanayso xaggaa sii tegaysa sideetanka sii tegayna markaas labaatankiiyaataanigadhima labaatankiiba soo qaadanaysa labaatan unit times 12.5 barchaysin ah 30 unit ba soo qaadanaysa iyadana markaa intana isku soo geynaysa sa iskaga jeegaraysid inaad intii kuu diyaar ah ay sax tahay haddii aad halkaa iska jeegaran weyd ama ina ka yaraato amba ka badnaato qalad bay noqonaysa waxaagi waa ina inta saxa ku noqotaa marka laba boqol iyo labaatan sax noqoto priceka noo iska eegaysta oo formulada waxay ku kala duwantay lifa iyo lifa waa pricekaas qalbka la soo qaadanayo markaas waxay ku noqonaysaa indinifentrigiisa marka 3,000 iyo 50 3,000 iyo 50 markaad haysatid oo adoo isticmaalaya periodical method aad isticmaalaysid aad haysatid 3,50 haddaba sida formuladii xata loo xisaabinayay cost of goods sold ayaa tegaysa waxa wax loo xisaabinayay cost of goods sold-ga cost of goods available for sales-ka intaasoo ah inta inoo diyaar ah dhammaan 3,50,000-kaas ayaa laga jariyay indinifentrigeena indinifentrigan soo saarnay imikaan soo saarnay ayaan ka sharaynaa waxay ku siinaysaa cost of goods sold of 3,300 haddaba cost of goods 3,300 waxaad ku record garanaysaa income statement of cost of goods sold halka indinifentriga 3,050-kan aad ku record garanaysaid balance sheet-ka oo aad inventory ahaan ugu record garanaysa sidaasa loo xisaabinaya mid walbana labada waad qaadanaysaa oo waxaad ku xisaabinaysaa income statement iyo balance sheet ayaad gelinaysaa marka lastin and firstin isna waxay ku kala duwantay in first base ku yihiin markaas xaggan laba boqol iyo labaatanki unit baa soo qaadanaysa markii ugu horreysa waxaan ka bilownay xaggan marka lifa isticmaalaysid waxaan iibinaynaa last in first aad weyaan kii ugu dambeeyey oo ah maxay laba boqol ayaa marka ugu horreysa aan hor iibinaynay markaas xaggan ay cost of goods sold noqoto indinifentrigeena waxay noqonaysaa beginninkii xagga horey noqonaysa marka 8,800 maadaama ka yaryahay oo laba boqol iyo labaatan aan doonayno 8,000 baa soo qaadanaysa waxaad ku dhufanaysaa 10% ee priskiisa 10 dollar ee priskiisa aad ku dhufanaysa 8,000 bay noqonaysaa 8,000 hoos baa soo soconaysa marka kor baa soo soconaysaa kor markaad soo socotid laba boqol iyo labaatanki wixii kaa dhiman laba boqol iyo labaatankaagii hor adaysatay indinifentriga ha ayaad soo qaadanaysa maxaa kaa dhiman boqol iyo afartankii ayaad halkaa soo dhiganaysa boqol iyo afartankii waxaad ku dhufanaysaa pricekiisaasna soo qaadanaysaa 12.5 marka waxa ku noqonaya 7,750 totalkii way iskusoo geynaysaa iska jeegaranaysaa inay sax tahay totalkaagu 2,200 unit of cost weyaan marka indinifentrigeena waxay noqotay 2,500 bay noqotay 2,500-taas waxay noqonaysaa indinifentri markaad indinifentriga soo saartid waad ku diiwaangelinaysaa indinifentriga waxaad ku diiwaangelinaysaa balance sheet-ka markaad intaa soo saartid waxaad tegaysaa cost of goods sold baad xisaabtid diyaar garinaysaa sidaad u xisaabinaysaa available cost and goods available for sale total goods available for sale intaas ah ayaad ka jaraysaa indinifentriga aan soo saarnay marka 3,350-kan soo saarnay goods available for sale-ka waxaad ka jaraysaa 2,500-kan soo saarnay waxay ku noqonaysaa 3,800 ayay ku noqonaysaa marka cost of goods sold-gana waxaad ku record garanaysaa income statement kana balance sheet indinifentri ahaan baad u record garanaysaa hadaba saameynta ku yeelanaysa waa maxay saameyntan labadan qaybtan bulug waxa weeyaan waa cost of goods sold ama oo aad ku record garanaysid income statement qaybtan limigan waxa weeyaan balance inventory oo aad ku record garanaysid balance sheets saameynta ku yeelanayaan marka isbedbed dhigtid ee saameynta ku yeelanaysaan kii faa'iido badan iyo kii macaash badan marka xaggan eegtid kan marka isbedbed dhigtidan oo dhan aad saa isku dhigtid qaybta aad isku bedbed dhigtid lifo ayaa ah ka ugu cost of goods sold-gan ama pricekiisu ugu badan yahay markaad inventory-ga timaadidna lifo ayaa ah ka ugu inventory fara badan ee inventory-giisa ama balance sheet-kiisu ay kordhayso sidaasaad compare garanaysa markaad balance ka tiraysidna haddii aan soo qaadno tablekan brudicalka oo saameynta ay ku yeelanayso faa'iidadeena ay soo xisaabinana waxa weeyaan brudicalka 3,400 baa soo qaadaysaa inta kale waa isku wada mid inta kalena soo qaado beginifentry in waxay tahay halka kala duwanaanaysa waxa weeyaan indinifentry-ga iyo cost of goods sold-ga ayna soo xisaabinay
weliba waxay sii kala duwaysa engine fitrigan. Engine fitrigan in marka soo qaadano ay kala duwan tahay, waxaan soo kala jaraynaa, waxay noo soo baxaysaa cost of the goods sold degan. Marka cost of the goods sold degan inoo soo baxdo, waxaad ka jaraysa cost of the goods sold gas sales kaas ka jaraysa, waxa ku siinaysa cross profit bay ku siinaysa. Marka ta ugu badan ee aad faa'iidaysa waa maxay? Waa maturka FIFA ayaad high just gross market aad helaysa. Ta ugu hooseysa aad helaysana waa LIFO lowest gross margin, markaas aad helaysa iyadana. Saas marka saameynta ay ku yeelanayso cross margin ama faa'iidada profitkaaga ku yeelanayso. Sida loo isticmaalo marka la yidhaahdo dadka ugu badan ay isticmaalaan, which customer tool are using most frequently, waxaa loo isticmaalaa FIFA metul baa loo isticmaalaa. 64% of population of the world ayaa isticmaala, halka LIFO-na isticmaala 42%. Average cost-ga waxaa isticmaala 29%, halka waxa kale sida specific aan sheegayna imika kale 25% isticmaala. Labadan markaan isbarbar dhigno, perpetual iyo periodical, labadan system baa mar walba lagu xisaabiyaa. Mar walba kii ku xisaabi uu leeyahay lagu sheegayaa in yarna way ku kala duwan yihiin. Perpetual marka la xisaabinayo waa continue ama perpetual ama continue recording for quantity and cost of goods, maalin walba mar walba maalin kasta marka dhamaato inventory-ga baad xisaab xir ka sameynaysaa marka aad isticmaalaysid perpetual. Cost of the goods sold waa celceliska aad ku soo saaraysaa ay noqonaysaa ending inventory, sidaad xisaabisid cost of the goods inventory-ga iyo cost of goods sold celceliskiisa ku xisaabinaysaa. Xagga ending inventory-geenu ay noqonayso balance sheet of cost of the ending inventory is the balance of the merchandise inventory account. Inventory-geena inta aan ugu dambeysa waxay noqonaysaa ending inventory of the merchandise bay noqonaysaa. Marka joogtid laakiin periodical, kani xagga continue ka tahay, tani waa muddo weyaan only ending inventory is the account price, iyadaba inventory-ga iyo price-ka maamulka cost of goods sold waxaa ku xisaabinaysaa muddo ayaad ku xisaabinaysaa, ama bil ama sanad ama lix bilood kolba sida combining policies yahay. Cost of goods sold digan waxay ku soo saartaa waa talimka isticmaalayne. Cost of goods available for sale waxaa ka saraysaa ending inventory, waxaa ku siinaysaa cost of goods sold. Saasay kombarka labadan noqonaysaa.